Turkigu wuxuu balaayiin doolarka Mareykanka ah ka amaahanaya boqortooyada adduunka badan ku fadhida ee Sacuudiga, kadib xiriirka labada waddan oo soo hagaagayay muddooyinkii la soo dhaafay. Ankara ayaa Riyaad weydiisatay adduun dhan 20 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, iyadoo iminkaba uu Sacuudigu fasaxayo kala badh lacagtaas waa 10 bilyan oo doolar oo la siinayo dowladda Turkiga. Turkigu wuxuu lacagtan u rabaa inuu wax kaga qabto dhaqaale xumada uu wajahayo iyo sicir bararka baahsan ee ka jira gudaha dalkaas bilihii la soo dhaafay. Bangiyada, deynta dowladda, iyo maalgelinta ayaa loo qaybinayaa lacagtan si dhaqaalaha kor ugu kaco mar kale. Dhowaan ayay ahayd markii hogaamiyeyaasha labada waddan ay safarro heer sare ay isdhaafsadeen, sida Erdogan oo Sacuudiga yimi iyo dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo isna Ankara ka degay bishii Juun. Xidhiirka labada waddan ayaa hagaagay kadib markii Turkigu laalay dacwaddii dilka Jamaal Khashoggi oo dhanka Sacuudiga uu isu dhaafiyey, taasoo keentay in boqortooyadu ay fuliso dalab kasta oo ka yimaada dhanka Ankara xiriir dhowna la samayso. Madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu hore u dhaliili jiray boqortooyada Sacuudiga iyo siyaasadaheeda, balse xaalka iminka ayaa u muuqda mid aanay kala maarmahayn labadan waddan oo ka mid ah kuwa ugu tunka weyn gobolka, dhaqaalahooduna uu si xawli ah u korayay sannadihii la soo dhaafay, gaar ahaan Turkiga. Khadar Heybe, Saab TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.